fagaaraha wada tashiga xukuumadda iyo xisbiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dowladda deegaanka soomaalida oo halku dhig looga dhigay qabyotirka isbeddelka deegaanka soomaalida ayaa si habsami looga furmay magaalada guda iyo xarunta gobolka shabeelle. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladda deegaanka soomaalida, ugu horreeya madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka soomaalida mudane Aadan Faarax, kabinetka iyo guddiga fulinta dowladda deegaanka soomaalida, iyo weliba ergooyinka ka kale imid ee 11 gobol uu ka kooban yahay dowladda deegaanka soomaalida oo isugu jira waxgaradka, odayaal dhaqameedka, dhallinyarada iyo haweenka qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankani wada tashiga ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii xukuumadda iyo shacabku fahmideysan uga qaadan lahaayeen geediga siyaasadeed iyo sidii looga midhadhelin lahaa isbeddelka ka dhacay dalka iyo deegaankaba. Furitaankii shirkani wada tashiga xukuumadda, xisbiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ka hadlaysa sidii looga faa'iideysan lahaa isbeddelada ka curtay guud ahaan dalka, gaar ahaan dowladda deegaanka soomaalida ka soo jeediyey madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar. Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aada u mahadnaqayaa shacabka faraha badan ee maanta hadda isugu yimid xilli kooban iyadoo loo sheegay darooway ka yimid odayaasha, dhallinyarada, dumarka, dhammaantii waad mahadsan tihiin. Inaan taas marka hore maaragtay ku horreeyo, shirkan waa shir wadatashi. Marka innaga shacabkeenna ahaan, maadaama wadatashi shacabka dhexdiisa ah oo isagoo lasoo karkariyey meel aan lidkeen ayna dhici jirin, waa iska dabiici haddii dareen noocaas uu dhasho oo talo maxaa meesha lagu ansixinayaa, talo maxaa meesha lagu dhaliilayaa ama maxaa lagu taageerayaa, maadaama shirarkeennii 72 sano ay noocaa unahay dareen noocaas uu inuu iska yimaado waa iska caadi. Laakiin dhinaca kalena, shirka haddii la qabto in shirku jihaysnaado oo jiha yeesho oo waxa ka soo baxaya uu wax dee lasii qorsheeye yahayna way fiican tahay si marka innaga shacabkeenna ahaan, maadaama wadatashi shacabka dhexdiisa ah oo isagoo lasoo karkariyey meel aan lidkeen ayna dhici jirin, waa iska dabiici haddii dareen noocaas uu dhasho oo talo maxaa meesha lagu ansixinayaa, talo maxaa meesha lagu dhaliilayaa ama maxaa lagu taageerayaa, maadaama shirarkeennii 72 sano ay noocaa unahay dareen noocaas uu inuu iska yimaado waa iska caadi. Laakiin dhinaca kalena, shirka haddii la qabto in shirku jihaysnaado oo jiha yeesho oo waxa ka soo baxaya uu wax dee lasii qorsheeye yahayna way fiican tahay si laakiin shirkani waxa weeye dhab ahaan shir wada tashi ahaan, maadaama hadda isbeddelkii deegaanka intuu dhacay kadib shirarkii dhacay ahaayeen kuwa goosgoosa ama ujeedooyin khaasa lagaga hadlayay sida ammaanka, nabadgelyada, walaaltinimada, in kanna uu noqdo shir dhinacna gogol xaar u noqda shirarka soo socda, haday kuwa xisbiga noqdaan, kuwa dowladda, dhinaca kalena ay noqdaan meel la ysku wareysto oo shacabku dareenkiisa oo saxa uu ku soo cabiro oo waxyaalaha isbeddelka ka dhiman ama isleeyahay waa in lagu hagaajiya, lagu soo qaado waxa maaragtay lasoo abtafada laga soo saaro. Marka annaga ahaan, xukuumad ahaan, waxyaalahaan isleenahay waxaasa fiican inay ka soo baxo shirkan, way jiraan oo qodoba oo ka soo bixi doonaa soo jeedinta kulley Cabdiraxmaan iyo hadda ay soo jeedin doonaan. Laakiin haddii wax laga bedelayo ama lagu darayo inuu fagaarahani noqdo kii xoojinayay, yaan rabnaa saas wey ujeedada maaragtay shirka laysugu yeeday inuuna noqon rabar istaam, macnaha meel dadka wax lagaga asaxsado oo inta wax lasoo diyaarsado deedna dadka la yidhaahdo arrintaasaan ka soo saarnay noqonay si dhaba waxyaalaha lasoo jeedinayo hadday yihiin waxyaalo dadka ku qanceenna ay taageeraan, hadday yihiin waxyaalaha wax laga bedelo u baahanna ay ka bedelaan. Aragtideyda waxaan aaminsanahay waxa aan soo jeedin doono inuu noqon doono wax dareenka shacabka ka turjumaya, maadaama markii horeba aan soo ururnay fikirka shacabka iyo maanta waxyaalaha ugu daran ee u baahan yihiin oo ugu horreyso midnimo Soomaaliyeed in la helo ka dhiman ama isleeyahay waa in lagu hagaajiya, lagu soo qaado waxa maaragtay lasoo abtafada laga soo saaro. Marka annaga ahaan, xukuumad ahaan, waxyaalahaan isleenahay waxaasa fiican inay ka soo baxo shirkan, way jiraan oo qodoba oo ka soo bixi doonaa soo jeedinta kulley Cabdiraxmaan iyo hadda ay soo jeedin doonaan. Laakiin haddii wax laga bedelayo ama lagu darayo inuu fagaarahani noqdo kii xoojinayay, yaan rabnaa saas wey ujeedada maaragtay shirka laysugu yeeday inuuna noqon rabar istaam, macnaha meel dadka wax lagaga asaxsado oo inta wax lasoo diyaarsado deedna dadka la yidhaahdo arrintaasaan ka soo saarnay noqonay si dhaba waxyaalaha lasoo jeedinayo hadday yihiin waxyaalo dadka ku qanceenna ay taageeraan, hadday yihiin waxyaalaha wax laga bedelo u baahanna ay ka bedelaan. Aragtideyda waxaan aaminsanahay waxa aan soo jeedin doono inuu noqon doono wax dareenka shacabka ka turjumaya, maadaama markii horeba aan soo ururnay fikirka shacabka iyo maanta
waxyaalaha ugu dareen u baahan yihiin oo ugu horeyso midnimo Soomaaliyeed in la helo midnimo Soomaaliyeed oo maadaama marxalad cusub oo siyaasadeed waddanku galay inaan inaguna uga faa'iidaysano inaan xilligan dadkeena isku soo ururino afkaaraha siyaasadda laguma wada heshiin karo waana sababta loo baneeyey in asxaab fara badan waddan laga furo innaga waxay noodana dad waddankan oo dimuqraadiya oo nabadgelya oo cadaalada inaan xaqiina ku dhex raadsano qabiilku meelnama gaarsiinayo marka ama shirar qabaayil cidda abaabusha ama maaragtay magacyo qabiil cidda isku abaabusha ee urur siyaasadeed iyo ku samaysata haba yaraato ummadda Soomaaliyeed u dan ma aban qabaan lagana leexan maayo runta loo sheegay waa la hor istaagay sidoo kalena ergooyinkii ka kala yimid gobolada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dhankooda fikirro iyo cadaadooda halkaas ka soo jeediyay waxaa si rasmi ah uga furmay fagaaraha wada tashiga xukuumadda xisbiga iyo shacabka qaybiisa kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida kaas oo lagu xaqiijinayo isbeddelada kala duwan ee ka hana qaaday dalka deegaanka Saad Abbas Cali Television Caalamiga Star xarunta maamulka